بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وآه وشرع عبد الله دائم أبسية كورونا شيء دقبة بو ربا نما وادنا أو سمال لانا. أنا وآه وشرع حال قولا دقان كا دقبة بو ربا أنا وهي ملودة دائي تهي مركان إيقاي وحيالا هدفت تبانيان إيوه أبعاشا إيوه وانا أكثر إيوه حلوه قبطه وحكوها مدوين هاي حدي إلى هاي إيقارسيو العودكا igu taageertaan anoo ku kalsoon in codka lagu taageeri doono anigoo kalsooni ka haysta anoo taageerka dhamaan shaqaalaha hoggaamiyaha ah shaqaalaha hoggaamiyaha ah dhamaan murugmaalka iyo shaqooyinaha gobolka awdal gaar ahaan degmada Boorama damaan iyo anigoo daryeelaya hadii kursiga aan ku guuleysto daayarta soo koraysa ee mudayaca ee gidaarada daasan iyo dhibaatooyinka dadka saameeyay ah ee dhul isbuqabsiga beer isbuqabsiga iyo maraqab dhaliyay aafada ee waxyaalo badan oo culus keenay waxa oo dhan inaan wax qabtaan jeclahay talabaad waxaan aad waxaan ilaahay ka rajaynayaa haddaad tihiin taageerayaashaydii haddaad tihiin xoogsatada gobolka awdal gaar ahaan qodobka dhismaha haddaad tihiin haweenka iyo dhalinyarta iyo waayeelka iyo inta waxgaradka aba anugu waxaan lahaa inan musharax u ah dhammaan degmada Boorama shacabweynaha ku nool anigoona kala jeclaysanayni kala doordooranayni dantoodana daacad ka ahaanayo runa u kala sheegayo qodobka labaad ee igu miin wax weeyaan sharciga markaad garanayso waxaad doonanaysa waad garanaysaa sharciga markaad garanayna waxaad sharciga aad lahayn baad doonan karay sidaa daraaddeed waxaan u furayaa xafiis wacyigelin oo waxay doonayaan saxda ana u toosiya waxa khaldan eenay doonayaan la ka nahaya iyagoo haddii alla yidhaahdo kaambeynka iyo hawsba iyadoo kaambeynka iyo hawsba ay noo socoto oo kolay codbixintii ay noo dambayso waxaan inaga codsanayaa taageerayaasheeda iyo dhammaan shaqaalaha murugmaalka dhismaha way garanayaan muuqayga waxaan doonayaa iyadoo lambarka uu yahay 408 kana sharaxan ururka dalka waxaan doonayaa inaad nagu loo xafido lambarkayga 408 ah codkana igu gargaartaan isiisaan si aan masafka aad doonaysaan aan nila higsan waxaan doonayaa haddii ilaahay raalli ka noqdo kolley cadaadooda kulashahay howlo badan waa soo qabanay howlana wayna sugayaan waxaan ilaahay ka rajaynayaa dhammaan sidaad igu soo baxdeen ama aad igu taageersan tihiin dhammaan degmada burjaweynta ku nool waxaan ku codsanayaa anoonan qabiil gaara u sharaxnayn degmada Boora qabiil gaara anoon u sharaxnayn waxaan doonayaa inaan codka igu siisaan wadaninimo degaannimo iyo waxqabad anoo aqoontayda kartidaydana kolley intii garanta ay garanayso anigoo in badan shaqaalihii dowladda hore soomaaliya ahaa jagooyin sarale ka soo kala qabtay layna garanayo aana nin maanta uu soo baxay aan hayne ahayn wacyiga 2020 ba la socday dhibaatooyinka dhacaya waxaan filayay waxyaalo badan baan tabanayay laakiin wax boos ii buuxiya kulli aniga iima muuqan waxba sabaa la qabtay wixii la qabtay inaan sii kordhiyo ummadana inaan ka saacido waxa ku saacida ayaa doonayaa ee masafan guri dooda hoose marnaba uma tagayo muse cabdillaahi daahir oobsiye waxaan codkayga ku deeqnay xildhibaanka cabdillaahi daahir oobsiye oo lebersis yahay 408 waana ku taageersanahay.